السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال الله هيك شرفت الملب أجوبتين ومركة لإفيدو قلو عصب مركة ورانكو صلينا ونبيجي نسوبا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سؤال الله هيك شرفت لما أنت وحايدي وضع قصة حقيقة أو دعذي قصة ذا نحيكو دعذي قبر هوي أيا قبر ليد كتير هوي إيجتكين إيوذا هوي مركز أباهن أو ظروف تنكو أذكت هاي حيث هوي ودروف تايغو أدد وقت أن كلا تغنى مجوبن هوي هايغة تغن إيدو لهي سويدة كسو تكتي إيدي سي المهيد إنتي أوغة تغن أنيغة سي يقصد إلا سوو داغي وحا إلا سوو داغي غبر دي هوي داد كتكتي غبر أي سي رش أي إلا سوو داغتي إيداني المهيدي إنتي أوغة تغن سي يالين فضلا قصد كورا ميسو إن شاء الله. gabadhan ilmeed waxay uga tageen horta aan kasoo bilaawno waqtigii ayid hooyadood ay kasoo tagtay. hooyadood waxay uga soo tagtay wadankii waqtigii dagaaladii ugu horreeyay ee wadanka ka dhaceen. dagaaladii markay dhaceen gabadhan gabar yar ayay ahayd, markaas dugsiga sare hal sano uga dhinnay. sida ay hooyad gabadhan looga sheekeeyay, gabadhan iga soo sheekeynayso hooyadood ayay qisada ku dhacday. marka hooyadood ma ayada marka qisadii oo dhan uga sheekeysay iyo hooyadood iyadana marka ay dhimatay maxaa ku dhacay? gabadha marka waxay leedahay iyada iskool kalsan uga dhiman ayaa dagaalkii ku dhacay, dagaalkii markuu ku dhacay sidii nabadgelyo iyo muxuu ahay loogu jiray iyo nolol iska fiican iyo waxbarasho iyo kaale arag iyo kala dambeyn. hal mar ayaa wadanka wuxuu ka dhacay dagaal, hal mar ayaa dilkii iyo dagaalkii iyo xabadii iyo madaaficda ay badatay. magaalada waa kala xirmatay, meel kasta dhaawacayaal, meel kasta meed ayaa yaalo. nabadgelyadii ayaa waxay noqotay waxaan la helaynin. marka waxay dhahday dagaalkii marka saas uu dhacay gurigii ayaa waxaa kusoo dhacay madfac, kusoo dhacay madfac ilka kusoo dhacay gurigii waxaa ku dhintay aabihii ayaa ku dhintay, hooyadiina gacan ayay ka go'day, laakiin ilmihii waxba ma gaarin. waa dagaalkii ugu horreeyay oo wadanka soomaaliya ka dhacay, magaalada muqdisho waaye sheekada meesha ay ka dhacayso. marka waxay dhahday markii intaas qasaar cid soo gaartay cidda marka waxay ka koobnaayeen shan qofood ayay ka koobnaayeen. gabadhan ayaa ugu weyneed, saddex wiil ayaa ku xigtay, gabar ayaa u yareed, shantaas qof ayay ahaayeen iyo hooyadii aabaha markii lagu daro todoba ruux ayay noqonayaan. marka aabihii meesha ayay ku dhintay, ilmihiin iyada u weyneed. kadib gabadhan waxay qaaday cabsi, shook ayay qaadeen, magaalada ayay nacday, walwal badan habeenkii ma jiifo karto, way socotaa iyo dhan magaalada ayay nacday. hooyad ayay waxay ku tiri aan hooyo magaalada ma joogi kari. waqtigaasna dagaalkii weynaa wuu dhamaaday, xoogaa deganaasi yar ayaa jirto oo beenbeen, laakiin nabadgeli fiican ma jirto. dadkiina waxay bilaabeen inay haajiraan, inay magaalada ka baxaan ayay bilaabeen, iyo qax iyo dadkii oo dhan oo muxuu ahay dagaalka saas markuu istaago qof walba waxay maragtay meela ka baxday raadso mid kale uusan kugu dhicin. bis gabadhii marka hooyadood way ka diiday inay joogto, hooyo ha iga tegin, hooyo ha iga tegin, wadanka waa xumiya, meelaha ku kale joog tagna ma joogno anigana. markaas waxay tiri hooyada gacan ayaa ka go'day, aabihiina wuu dhintay, iyadina ilmihii u weynaa, hooyadaa ilmaha ugu weyn ee hooyo ha iga tegin. gabadhan marka inay joogto way isku dayday, laakiin way joogi weysay. kadib waxay go'aansatay inay hooyadood kasoo dhuumato, ay soo tahriibto maraakiib. waqtigaas marka lagu soo tahriibayay ay tahriib usoo raacday dhinacaas yeman ayay soo aaday. kadib markay soo tahriibtay hooyadeed muxuu ahay intii gabadhan ay soo maqneed oo muxuu ahay badda ay kusoo jirtay, waxna ma cuneynin, mana cabaynin, mana waalneen, mana fiyoobeen, yacni qof xaaladeeda xaalad adag ayay noqotay. kadib intii habartii saas ay ahayd, gabadhiina warkeed loolaayo, dabcan telefoonadan iyo waxaan ma jirin. kadib gabadhii ayaa soo hadashay muddo kabacdi. gabadhii markay soo hadashay, hooyadii markaasaa ilaahay nafteedu soo celiyay, nafteed way joogtay laakiin dhaqdhaqaaq ay bilowday, markaasay farxad bilowday, markaasay xoogaa niid u kala furmatay. inkastoo iyadoo la dhahay ha iga tegin ay soo baxday, amarkii hooyadii ay jibisay ayna soo dhuumatay. haddana hooyadna wax raalli dhan kama ahayn, maadaama hooyad markaas gacan ka go'day, aabihii dhintay, muciinkii oo guriga ugu weynaa iyada ay tahay, wadankiina shaqooyinka kala xirmeen, duruufo adag lagu jiray. waxay dhahday hooyo waqtigan waqti aabaxda ma joogto, ma la joogo,
anaa ku baahan ilmahan ka yaryara ku baahan aan isgarabsano noloshu waa adag tahay meel kukala tagno ma joogna iga tegin si kasta hooyada ula hadashay gabadhaan way diiday kadibna way soo dhuumatay abartii marka waa ka naxday marka xataa gabadha inta ay kasoo hadlaysay maxay ahayd wuxuu ahay qof oon dhimanin oona noolin almuhim gabadhii wadankii iman ayay kasoo hadashay habartii way soo fiicnaatay habartii gabadha dhashayna niyada ayaa u qabowday kadib gabadhii way soo tahriibtay muddo kabacdi dalka sacuudi ay soo gashay wixiir kabacdi wuu iska guursatay wixiir ka shaqaysatay kabacdi wuu iska guursatay ilmo ayay dhashay ilmihii markii ay dhashay ilmihii way weynaadeen iyadan dhowr caruur ayay dhashay oo gabadha aniga qisada iila soo wadaagayso ay ka mid tahay ayay dhashay iyada markay saas wadanka u imaatay wax badan ma joogin wuu iska guursatay muxuu ahay ilmo yaryar ayay ilmo badan ayay dhashay markaas ilmaheed ayay iska korso jirtay ninkeed ayaa u shaqeyn jiray laakiin waxba iqaamo ah ma laheen bes se u shaqeysan jirtay ilmihii markay u koreen oo muxuu ahay xoogaa hooyadeedna ay la hadashay hooyadeed raalli ka noqotay hooyadeed biili jirtay hooyadeed muxuu ahay markay soo gashay wadanka kadib hooyadeed waxay ka heli jirtay maadaama wadankiiba oo dadka banaanka loo jiro bes noloshooda ugu roonta marka hooyadeed saasay biil meel ugu saartay waxay hayso intii xataa hore oo wadanka aada u qasnaay oo waxyaabaha xataa meel lagu dir aan lahayn xataa dad ugu sii dhiibi jirtay lacagta kadibna marka adduunyada kala furmatayna lacagteeda waxa weli jirtay markasto hooyadii markii dab raaliyay ka noqotay wayna ka qanacday sidii marka hooyadeed ku biili jirtay walaalaheedii kale oo yaryarayna qaarkoodna markii dabeeto way baxeen oo wadamadaas ayay ayagana qaxooti waxaas u galeen oo loo qaaday inay kenya iyo meelahaas ay tageen ethiopia iyo meelahaas habartii almuhiim niyada way u dagtay markii dambe maxaa yeelay marka hore jawigii ugu horreeyay dagaalka ayaa wuxuu ku noqday marka hore sadmo laakiin markii dambe waxay noqotay wax lala qabsado oo iska caadi ah ilmihiin xoogaa way u kala koreen marka duqdii saasay marka niyada ugu dagtay almuhiim gabadhaa sacuudiga soo gashay markii ay sacuudiga timid oo ninka guursatay oo iyada hooyadna is saamaxeen oo kadib ilmihii ay weynaadeen laakiin wax iqaamo ama haysanin marka waxay dhahday gabadhaan aniga isoo wadaagtay hooyaday waxay dhahday baabuur ayaa jidka ku dilay jid qaldan ayay maraysay oo dadka aan loogu talagelin baabuur ayaa dilay baabuurkii markuu dilay hooyaday jidkii aan laga qaaday muxuu ahay iscaaf ayaa qaaday ama ambalaas saa u taqaaniin istaalki ayaa la geeyey kadib marka hore tawan meer way laheyd way soo hadli kartay waa nala soo wacay waxaa ladhahay iyadaa dhahay sheeg intee ehelkaaga intee laga heli karaa waana la soo wacay waana loo soo sheegay dabcan iyadaa raqamka nambarka laga soo qaaday waa nala soo wacay waana loo soo sheegay waa ugu tagnay isbitaalkii hal habeen ayay ku barisay maalintii ku xigtayna hooyadeen waxay tiri way dhimatay hooyada markay dhimatay maxaa dhacay marka maadaama annaga iqaamo aan lahayn oo aan lahayn wax iqaamo ah waqtigaasna waxay dhahday haddii isbitaalada oo dowladda wax kaasoo galaan oo adina wuxuu aadan lahayn xataa waxaa laga yaabaa adin in hor lagu tarxiilo marka aabaheen wuxuu nagu dhahay tiri annaga hadda iqaamo ma haysano soomaali wax nooga horeyna ma jiro haddii muxuu ahay aan u tagtagno maadaama habartii dhimatay haddaan u tagno annaga iyad waa la duugayaa annagana waa nala tarxiilayaa marka maadaama ay hooyadiin dhimatay allaha u naxariisto ayaga meel kale ma geynayaan kor iyo hoos waa la duugayaa laakiin annaga iska badbaadino oo muxuu ahay ma u tageyno gurigana waa iskaga tageynaa si aan naloo tarxiilin waa fahamteen aan umaleynaa hooyadii way dhimatay hooyadii ilmahan dhashay oo hooyadeed kasoo tagtay way dhimatay aabihiina ilmihii wuxuu ku qanciyay in ay aan loo tegin meedkaas maadaama kor iyo hoos hooyad meed ay tahay aysan soo noqonaynin muxuu ahay iyagan ay duugayaan oo meed waajibka qofka muslimka ah meedka agtiis hadduu yaalo waxaa waajib ka saaran inuu duugo uu asturo ilmihii saas ayuu ku qanciyay in hooyadu la asturaayo oo meel cidla looga tegaynin ayagana ay iska badbaadiyaan marka sidii waxay tiri kadib anaga hooyadeen ma u noqonin waxaa kasoo wareegatay tiri 7 sano ayaa kasoo wareegatay gabadheedan marka hadda ayla soo wadaagayso waa gabar dhowr 20 jir markaas gabar weyn ayay ahayd ilmo kaleeto ka yar oo badanna way jiraan oo wiil iyo gabdha sidii ii sheegtay marka waxay dhahdaa anaga aqli waa laheyn dad waaweyn ayaa ahayn aniga waxay leedahay 20 kasan waxyar iga dhinay waqtigaas laakiin yani dabcan waqtiga iyada hooyad kasoo tagtay inta ay jirtay camal maya bes marka
warkii aan iskaga qanacnay dhahday, laakiin aniga hadda waxaan ka cabsanaya dhahday, maadaama hooyaday ay hooyadeed kasoo tagtay ya iyadoo dhays ha iga tegin. Oo hooyadeena muxuu anagaan daruurta haddana uga sii tagnay, oo hooyada meemeel aan ku sheegin. Waxaan ka cabsanaya dir xaqas hadan inuu anaga naga soo baxo, sida anaga hooyadeen aan uga tagnay oo asturo weyna meedkeeda, anaga ina ilmaheen nooga tagaan cabsi ka qabnaa. Waa ujeedin hadda hooyadii xaqii ayaa kasoo baxay, iyada hooyadeed maadaama ay dhihaysa hooyo ha iga tegin, waqtigu wuxuun yahay, waa kuu baahanahay, ilmaha adiga u weyn naafana waa ahay, ha iga tegin. Oo hooyad ay kasoo dhuumatay, inkastoo ilme iska aheyd oo gabdhaha markaas 19 jirka 20 ka meelahaas ay aheyd, yacni ilma la iskaga tilmaan, hadday aqli fiican leedahay idhib hooyad kamasoo tegileen. Marka waxay dhahday maadaama iyada hooyad u baahan kasoo tagtay, annagan hooyadeen iyadoo waqtiga ay noo baahneed oo waqtiga ina hooyadeen asturano nalaga rabay, aan astur weynay, aan ka naf jeclaysanay, annagana talo ilmaheen intii na geyn doonaa. Marka waxay dhahday hooyadii hal iigu soo duceeyo, inuu ilaahay jannada ka waraabiyo, annagana dambigan ilaaha noo dhaafo, ciqubadasna waa ka cabsanaynaa. Adinkan waxay leedahay waalidkiin ha ka teginina, waalidkiin meesha aa geysiin ilmihiina idin geynaayo ayay leedahay gabadhaan. Hadda ka hor maahmaaha aan maqli jirna waxay ahayd oday ayaa wiilkiisa waday, wiilkiisa markuu waday oday waayeel ayuu ahay, marka wuxuu geeyay geed hoostiis, wuxuu yihi aabo miya aha geedka hoostiis isi fadhiba kuusoo noqonaya. Markaas wuxuu yihi wiilkeegiyo iima soo noqonaysid, maxaa yeele geedkan aniga ayaa aabahay keenuu dhahay, mana usoo noqonin yaa. Marka anuu ujeeda xaq ayaa i haystee, geedka haddaa i keentay iima soo noqonaysid, wiilkeegiyo hortaada hor alla. Marka iska jira waalidkiin haddaa ka tagtiin ama caasi ku noqotiin, saa ku noqotiin ilmihiin aad ku noqonay, taas laa shaka waaye. Mar gabadha waxay leedahay anaga hooyadeen meeshii hooyad kasoo tagtay way kasoo naf jeclaysatay oo hadalkeeda maqli weysay, anagana hooyadeen waa kasii tagnay. Oo waxaa uga jeedaa leedahay meesha inuu xaq kasoo baxay, anagan ilaahay naga badbaadiyay, leedahay ilmaheen ilaahay meel dar noogama tagaano, ilaahay nooma keen inay meel xun nooga tagaan iyo daruuf adag nooga tagaano. Waxaa hooyada usoo duceeya, iskana ilaaliyo inaan mowqifkaas oo kale inta aa ku dhacdiin ama waxyaabahaas oo kale aa samaysiin, waalidkiina baari u noqdo. Annaga hadda qalkan waaba sameyna, hooyadeen waa ka naf jeclaysanay, laakiin ilaahay og meel aa u dambeyn doono. Ilaahayna ha naga cafiyo, hooyadeena u duceynaynaa inuu ilaa xaqiiqa naga soo bixiyana ma rabno, laakiin iska ilaaliya, waalidkiina waqtigu idiin bahaya ha ka teginina ayay leedahay. Marka asxaabteeda sharafta leh qisadii gabadha ila soo wadaagtay, iyada horta hooyadeed uga sheekeysa hooyadeed daruufta ay kusoo baxday iyo sidii wadanka ahaay iyo sidii hadalka yaa dabca. Markay weynaatay oo ilmo ay dhashay, ay waalidka macaantiisa soo ogaatay, markaas ilmaheed uga sheekey jirta daruufta ay kusoo baxday, waqtiga hooyad ay kasoo tagtay, sidii markaas wadanka ahaay, sidii xaaladda ahayd. Markii ilmo ay dhashay iyada waalidkeed soo xasuusatay, marka xilaad hooyada iyada nooga sheekey jirtay sida ay kusoo baxday, iyo hooyadeed markii dambe inay iska saamaxday oo cafis ka dalbatay inooga sheekeysay. Marka hadda waxaa igu soo dhacay tir hooyaday annaga markaan ka tagnay, waxaa igu soo dhacay waqtigii ay nooga sheekey jirtay inay hooyad kasoo tagtay oo amarka hooyad ay jibisay, annagana aan kasii tagnay hooyadeen anagoo iyadoo meed ah isbitaal taalo. Kadib ayay igu soo dhacday tir wixii oo dhan aan isku keenkeensaday, aqligeygana way geli weysay. Marka waxaan jeclaystay ayay leedahay dadka inaan la wadaago oo iska ilaaliyaan dhibkaasoo kale inaysan ku dhicin. waalidkiina ha ka habaarsanina, waalidkiina ha ka teginina, waqtigu idiin baahan yahay. Haddiise hadalkooda aad jibisiin, ilmihiina ayaa idinka aarayo, ayay leedahay asxaabtii sharafta leh. Qisadeena maanta ee kusoo koobaya waxaa kaga tagaya saligii nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.